aafada ugu weyn haysataa sidii sharciga loo raaci lahaa waa qabyaalada wey qabyaalad baa baabi'inaysa Soomaaliland. Komishinka waruu ka baxay meeshii, komishinkii labaad baa meeshii imanaya. Inta aan komishinkan iyo magacowgiisa iman ayaa xisbiyada mucaaradka kale looga baahan yahay inay negotiation wanaagsan ka galaan, yaa soo noqonaya yaa soo noqonayn. Haddii komishinkii waruu wax ka soo noqonaya, haddana waxba ka soo noqonayn. Cidda la soo magacaabaya kriteriyada sharciga ku qoran in sideeda magalaas loo aqbalo, in intaan baarlamaanka la geyn madaxweynuhu uu applicationada qabanayo ama codsiyada loo geynayo xubnaha la soo magacaabay loo geynayo, in laga hawlgalo weeye markaasi oo la yidhaahdo hebel commissioner hebel, waxaanu waafaqsanay in sharciyadii oo laga wada hadlo weeye, laakiin dee horena waa la isku qabsaday oo dad hore loo celiyo way jirtaa. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu gudbiyo, inuu halkaa ka celiyo, wuu gudbiyey, way dhacday. Baarlamaanka baa loo gudbiyey, de baarlamaanka saddexdii xisbi way fadhiyaan. Eeda waxa weeye in xildhibaanada haddii lagu qanci waayo in de wadada sharciga la maro, taasoo ah inay maxkamadda tagaan 5,000 oo qof iska diiwaangeliyaan, si sharciga isaga diiwaangeliyaan, codsadana in la kala diro golaha deegaanka, waana la kala diraya. Waxaa kaloo jirta madaxweynaha ayaa isaguna kadib markuu guddi u saaro wasaaradda arrimaha gudaha magaalada iyaduna ay foolfool ku noqonaysaa, isaguna xaq buu leeyahay inuu kala diro. Xildhibaanada laftigooduna way iskala diri karaan, oo boqolkiiba 1/3 haddii ay soo jeediyaan in la kala diro golaha, golaha laftiisu iskala diri karaa, golaha deegaankuna wuu iskala diri karaa, golahan baarlamaankuna wuu iskala diri karaa, guurtiduna iskala diri kartaa. 1/3 baa soo jeedinaya, 2/3 waa ansixinayaan, waana la kala diraya markaasi. Marka saddexdaa meeloodba xildhibaanaduna way iskala diri karaan, oo dee laakiin waxa meesha ku jirta nin isagu kursiga ku fadhiyo oo xildhibaano oo usoo shaqo tagay meesha oo shaqo ka dhiganaya. Haddii la weydiiyo Soomaalida weydiiso maxaad magaalada loo kala diri waayey, maxaa meesha uga degi waayey, dee kama degayn, aduu ka deji, aduu ka deji, ama waxa weye codbada ka dejin kartaa, oo in dee doorashadii la qabto dabeetan la codeeyo, dabeetan laga dejiyo. Muddo kordhin baa jirtay guurtu sameeyeen u maarka inay sharci ahayd muddo kordhinkaas, waa sharci ma haystaan inay u kordhiyaan gola deegaan. Waa laga yaaba baarlamaanka in dee waqtigu saad u dhamaada loo kordhiyo, laakiin gola deegaan in loo kordhiyo aanu ma arkay inay sharci u haystaan guurtu. Hay'adaha caalamigu ma aha qasab inay inaga inay defeat gareeyaan waxaanu sameynayno. Haddii waxoogay sadaqadayna siiyaan, ma aha inay sadaqadiina ugu gumaystaan, mana aha inay nagu yidhahaan shuruucdiina jabiya. Iyaga dadkankooda dadku qasbay inay shuruuc la samaysto, sharcigii jabiya inay yidhaahdaanna maaha. Imika tan taagan oo kale maanta komishinkan deeqbixiyaasha birtoola imanaya ama saa dambe imanaya, haddii la yimaadaan hala kala diro komishinka, de waa sharcigiina jabiya weeye. Samadgan taa haddii la yimaadaan waxaan qabaa inaan dee la aqbalin, de bakti looma baha la cuno. Aad mahadsantiin su-aashaad weydiisay komishinka ah. De komishinka imika waqtigan uu taagan yahay isagoo marxalado badan soo kala maray, waa komishin sharciya weeye oo sharciga ku taagan. Marka madaxweynaha loo geeyo ee uu tago baarlamaanka ee la dhaariyo, de prosesku wuu dhammaaday. Wixii ka dambeeya waxa weeye hadal unbay noqonaysaa iyo isjiijiidasho iyo xagxagasho noqonaysaa. Sharciguna cidna ma siinayo qof aan dembi gelin in la kala diro, komishin kala dirayna meesha ma taalo. Xubin komishin ka mid ah in sideeda loo taarget garaya, haddii aan dembi lagu soo oogin iyada laftigeeduna waa qalad weeye. Ma qabo inay xisbiyaduna awood u leeyihiin, oo haddii sharciga la eegayo
madaxweynuhu awood u leeyahay in qof la iska daadifeeyo oo dadkan la iska eriyo. Marka commissionkaas waa commission sharci ah oo aniga leeyahay, waana shaqeynaya shaqadiisana uu bilaabay. Xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan in commissionkan aanay ku qancin, sidoo aragta arrinkaas? Anu waxaan u haystaa inaanay hal shaqsi ku qanacsanayn, laakiin commissionka oo dhan aanay ahayn. Shaqsigana dee waxa weeyaan, haddii aanay ku qanacsanayn, prosesku intaanu dhammaan bay ahayd inay maxkamaddu u gudbiyaan dacwadooda. Oo markii madaxweynaha loo geeyey in isla markiiba ay dacwad ka gudbiyaan si aan baarlamaanku u ansixinin dacwadaasna, ay maxkamadda sare dastuuriga u gudbiyaan. Taasaa u habboonayd. Maay habboonayn in demagaranaysa howlo kale la galo. Marka maxkamaddu soo diido ay daadafayso, kadib baa wixii kale laga wada hadli karaa. Laakiin dee xaq buu leeyahay in xisbiyada mucaaradka inay qof diidaan oo eedeeyaan, laakiin eeda waa inay martaa prosesskii saxda ahaa iyo hay-adihii saxda ahaa waa inay u tagtaa. In ka badan 30 jeer ayay kulamo yeesheen asxaabta qaranka iyo madaxweynuhu sidii ay u xalin lahaayeen khilaafkan commissionka, taasna laguma guuleysan. Iminka maxaad umalaynaysaa inuu xal noqon doono? Khilaafku hadduu mid sharci yahay, sharci baa lagu xaliya. Hadduu mid sheeko iyo tanaasul iyo howlo kale u baahanna, dee way kulmi karaan, waanay xalin karaan, waanay ku heshiin karaan. Laakiin waxa khaldanu inay wax sharci kasoo horjeeda ay ku heshiiyaan xisbiyadii dowladdu. Waa in haddii heshiinayaan oo wax tanaasul imanayo, wax sharcigii waafaqsan waa inay noqdaan. Soomaaliya hadday noqoto, waxay mar walba wax maadaama la yidhaaho hala tanaasulo sharciga lagu tunto, dee waxa weyn horo ma soconayno. Soomaaliland tanaasul bay ku caanamaashay, haa, laakiin waa marka dibadda laga joogo sharciga. Haddii sharci meesha yimaado, dee waa in maxkamaddii dib loo maraa, wixii in dib looyin loo saxo. Haddii ay u baahan tahay in shuruucda dib loo bedelana, dee waa in saan khaladkan oo kale dib aan ugu imanin. Waa sharciga ay ka howlgalaan xisbiyada mucaaradka dowladduba in sharciga la bedelo oo sharci kale cusub oo kaa lagu saxayo lagu keeno. Marka taasaan qabaa. July 27-keedii sanadkan aan ku jirno 2019 ayaa beesha caalamku soo fargelisay muranka dhex yaala xisbiyada iyo xukuumadda, iyagoo ku guuleystay inay dhex dhigaan heshiis ka soo gaadheen khilaafkii in lagu xaliyo, laakiin taa laguma guuleysan. Maxaad u malaynaysaa sababta keentay inaan lagu guuleysan? Anigu in lagu guuleysan qaba waayo waxa weeye xisbiyada way soo magacaabeen, xubintoodii xubnahoodii way soo magacaabeen, dowladduna way soo magacowday. Waxa hadalka ka yimid waxa weeye ninka imanka guddoomiyaha noqday ee Cabdirashiid Riyaraa, guddoomiyahaas weeye. Laakiin wixii lagu heshiisteedii waxa weeye in la tanaasulo, oo markaan kuleeyay sharci in qidimada laga joogo ha la tanaasulo. Tanaasulku waxa weeye in dee commissionka hore uu ka baxay meeshii, commissionkii labaad baa meesha imanaya. Inta aan commissionkan iyo magacowgiisa iman, ayaa xisbiyada mucaaradka kale looga baahan yahay inay negotiation wanaagsan ka galaan. Yaa soo noqonaya, yaa soo noqonayn? Haddii commissionkii hore wax ka soo noqonaya, haddana waxba ka soo noqonayn. Cidda la soo magacaabaya kriteriyada sharciga ku qoran in sideeda magacaas loo aqbalo, in intaan baarlamaanka la geyn madaxweynuhu uu applicationada qabanayo ama codsiyada loo geynayo, xubnaha la soo magacaabay loo geynayo, in laga howlgalo weeye markaasi oo la yidhaahdo hebel, commissioner hebel, waxaanu waafaqsanay in sharciyadii oo laga wada hadlo weeye. Laakiin dee horena waa la isugu qabsaday oo dad hore loo celiyo way jirtaa. Madaxweynuhu dee xaq buu leeyahay inuu gudbiyo, inuu halkaa ka celiyo. Wuu gudbiyey, way dhacday. Baarlamankii baa loo gudbiyey. Dee baarlamanka saddexdii xisbi way fadhiyaan, baarlamankii saddexdii xisbi way fadhiyaan. Laguma eedayn karo cid haddii baarlamanka wax laga ansixiyo sida doontaba loo ansixiyo. Baarlamanka 15 sano buu meesha soo fadhiyey, 100 xaajo oo kala duwan buu ansixiyey. Sax iyo khalad ba way lahaayeen, laakiin wixii ka soo baxa waa sharci. Haddaan u gudubno golaha deegaanka, aad la xildhibaanka ka tahay, haatan wasloodii wuu dhammaaday April 29-kii 2019 ayuu ku eegyahay. Tan iyo xilligaas ma jiro sharciyad la sheegi karo in ay golaha deegaanku ay ku dhisan yihiin, sidaad arrintaa ku aragtaa? Dabarta golaha deegaanka 2017-kii wuu dhammaaday. Muddo kordhin baa jirtay guurtu sameeyeen, uma arka inay sharci ahayd muddokordhinkaas. Waa sharci uma haystaan inay kordhiyaan golo deegaan. Waa laga yaaba baarlamanka in dee waqtigiisa u dhamaada loo kordhiyo, laakiin golo deegaan in loo kordhiyo anuma arka inay sharci u haystaan guurtida. Golaha deegaanka waxaa la bedelayaa marka golo deegaan lasoo doortay, in baa bedelaya.
in hadii ay timaado in la kala dirayna de kala dirstu waa issue kale weeye oo cid walba u taala ma kaliye inay u taalo in madaxweynuhu taalo dadweynaha madaxweynaha labadaba u taala marka ma qabo in imika inay sharci darro ku fadhiyaan sharci ku fadhiyaan ilaa inta la bedelayo sharci ku fadhiyaan miyay jirtaa cid in sharciga hadii loo adeegsado oo kale kala dari karta golaha deegaanka waa ma noo sheeg de mar walba waxa ka kuwaa bulshada ka kuwaa shicibka ka kuwaa wax weynna maaha dadku grievances-kooda waxay ku muujiyaan qoraalo waxay ku muujiyaan mudaharaado salmiya waxay ku muujiyaan iyagoo dee in maraya sida shuruucdu ay dhigayso for example hagiisoo kale waa eeda waxa weeye in xildhibaanada haddii lagu qanci waayo in dee wadada sharciga la maro taasoo ah inay maxkamadda tagaan 5,000 oo qof iska diiwaangeliyaan si sharciga isaga diiwaangeliyaan codsadaana in la kala diro golaha deegaanka waana la kala diraya waxaa kaloo jirta madaxweynaha ayaa isaguna kadib markuu guddi u saaro wasaaradda arrimaha gudaha magaalada iyaduna ay foolfool ku noqonaysaa isaguna xaq buu leeyahay inuu kala diro xildhibaanada laftigooduna iskala diri karaan oo boqolkiiba 1/3 haddii ay soo jeediyaan in la kala diro golaha golaha laftigiisu iskala diri karaa golaha deegaankuna wuu iskala diri karaa golahan baarlamaankuna wuu iskala diri karaa guurtiduna iskala diri kartaa 1/3 baa soo jeedinaya 2/3 waa ku ansixinayaan waana la kala diraya markaasi marka saddexdaa meelood ba xildhibaanaduna wuu iskala diri karaan oo dee laakiin waxa meesha ku jirta nin isagu kursiga ku fadhiyo oo xildhibaano oo usoo shaqo tagay meesha oo shaqo ka dhiganaya haddii la weydiiyo soomaalida weydiiso maxaad magaalada loo kala diri waayey maxaa meesha uga degi waayey dee kama degayn aduu ka deji aduu ka dejiyo ama waxa weye codbad kaga dejin kartaa oo in dee doorashadii la qabto dabeetaan la codeeyo dabeetaan laga dejiyo ama adaaba dee is-abaabuli karayo oo in ka dejin karayo oo in sida golaha deegaanku kala dee 5,000 qof maxkamadda geyn karaya hadday kugu cuslaato inaad 5,000 qof dee aad maxkamadda geyn kari weydo taa macnaheedu waxa weye wada gosha wixii meesha ka socdaba shacabku marka way ogolyihin wixii meesha ka socda aafada ugu weyna haysataa sidii sharciga loo raaci lahaa waa qabyaalada weye qabyaalad baa baabi'inaysa somaliland marka waxa weye haddii la yidhaha golaha deegaanka la kala dirayaa ama waxaa loo leeyahay hebel baa loo jeedaa ama reer baa loo jeedaa ama kanaa loo jeedaa iyadoo qabyaalad la isticmaalayo dadku raasidooda ilaashanaya baa qabyaalada isticmaalaya qabyaalada isticmaalaya dad kicinaya somaadgan marka waxaa laga yaa maanta markii dad ka hadlaanayaadan in golihii deegaanka la kala diro qaar kale inay yidhaahdaan ama qabyaalada ama ka hadlaysa ama hunguriya ka hadlayo inay qaar kale waxaan ka qayliyaan oo yidhaahdaan lama kala diri karo golihii deegaanka wax wanaagsan buu qabtay kan wuxuu leeyay waxun buu qabtay isku soo wada duub haddaan lagu qanacsanayn golayaasha ama deegaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama guurta ha noqoto madaxweynuhuna wuu kala diri karaa golayaasha deegaankana madaxweynaha iyo dadku way kala diri karaan iyaga laftigoodana ama baarlamaan ha noqoto ama golo deegaan ha noqoto iyaguna way iskala diri karaan sharcigu xusinaynay haddii ay ku qanceen in iyaguna iskala diraan mushinka ay soo jeedeen in la kala diro laakiin soomaaliland ma gaadha heerka weli ay nimanka xildhibaanadii ay ku fikir karaan inay iyagu laftigooda iskala diraan may gaadhin waa qofkii xildhibaan keliya maaha wuxuu u arkaya meeshani inay tahay meeshii masaarifti iska soo baxaysay shaqo u shaqo tagay buu arkayaa wuxuu arkaya in lacag kaga soo baxday wuxuu arkaya inuu lacag ka helay uu ka faa'iidayo waxyaaba badan baa iska socda marka sideed uga kicinaysaa ninkaa meesha wanaad adigu ka kicisaa isagoo iska kicin maayo marka horta taa in iyagu inay xildhibaanadu isku codeeyaan oo ay meesha iska kiciyaan suurto gelimaysa bay laatay halkaa lama gaadhin mana dhacayso laakiin haddii aan shaqadooda lagu qanacsanayn waa in sharciga la maro oo tallaabo laga qaado oo la kala diro very simple laakiin aflagaada iyo cay iyo waxaasi waxa weeye wax reeban weeyaan siyaasadana kuma jirto dhaqankana kuma jirto binaadnimadana kuma jirto inaad qofna caydid ama maayar caydid ama xildhibaan caydid kuma jirto dhaqanka diintana kuma jirto siyaasadna kuma jirto qabyaaladu rool intee leg bay ku leedahay siyaasada somaliland maanta somaliland dee baabaysa qabyaalad baa baabinaysa very simple meel walba qabyaalad baa loo isticmaalayaa kii wax ku helayay qabyaalad buu isticmaalayaa kii wax ku waayay qabyaalad buu isticmaalayaa kii in wax doonaya qabyaalad buu isticmaalayaa kii wax loo diidaa qabyaalad buu isticmaalayaa kii isagu dadkaba ka hadhay qabyaalad buu isticmaalayaa si uu dadka usoo gaadho salaankii qabyaalada soo fuulaya
dad intee leeg baas leedahay way u arkaan arinta inay dhibaato ku tahay jirtaanka Soomaaliland qabyaalad een dadku way arkeen qabyaaladu inay ku tahay dhibaato ku tahay hadana way isticmaalayaan qol ay iskareenayaan een waana wax u baahan waa national issue weeye ma wax qabiil iyo qof oo xalin karaya ma wax weeye oo xanuun een wadanka haya een waxaan ka bilaabi kartaa xagga sare ay ka bilaabi kartaa een in qorshe laga yeesho sida qabyaalada hore looga socon lahaa way waxa weeye inanka maanta jaamacadda ka soo baxay ama qofka shaqo doonaya waxa ka luntay kalsoonidii baaba ka luntayba waxa weeye ilaa qofka xeeyo ama CV-giisa qof qaado inaan because of free hebel buu yahay awgeed aan shaqadii ku helayna ma kalsoonidii baaba ka luntay dadkii badankoodii in la oday ama waasto waa inuu galaa wanta laga saaraa waxa weeyaan in hay'adda shaqaaluhu shaqeysaa in hay'adaha magaalada saayada meelaha loo shaqo tagaya ama wax loo doonanaya waa inay shaqeysaa oo qabyaalada laga saaraa in waxbarashada waa in laga saaraa in waxyaabo badan waa in magaalada saayada imika qabyaalada xitaa culimada bay gashay oo culimada bay xitaa qabyaaladiina soo qabyaaladii kala faacayso oo ku jirto marka garan maayo meel in dawladda ka sareysa imika oo xalkan laga soo bilaabi karayo baawal waxay diintu inayna kala inayn in ogtabay had waxaad moodaa in qabiilku in hagaayay marka waxa weeye marka culimada iyagu qabiil u kala fadhiyaan ama ay qabiilku in ku dhaqmayaan ninkii ama daciifka ahaana isaguna qabiilkii buu moodayaa isaguna inuu yahay inuu mastaxa ka dhiganaya oo qabiilbu ku dagaal galaya dagaal iyo nabadba qabiilbu ku galaya in dowladda waxaa jiray niman cuqaala ama salaadiina oo haddaan reer hebel nahay saamigii ma haysano haddaanu sidaa nahay oo shir jaraa'id qabta ma dhibaatay leedahay mise wanaag bay leedahay somaliland ma dhibaatay leedahay dhibaatay leedahay waxa weysaama qaybsiga waxa wey somaliland markii hore dee reer isimida bay ahayd dowlad baa la sameeyay xisbiya la sameeyay waan xisbiyadan laga baxaa oday caqlo reer hebel u hadlaya iyo oday kale oo reer hebel u hadlaya waan laga baxaa waa in waxa weeye in xisbiyada la casriyeeya oo iyagana manobeliga laga daayaa iyo magaalada xuftada lagu haysta siyaasadan xisbiyada qofka xisbigii muku samaysto daana iskale buu odhanaya isagaa iska haysanaya marka waxa weeye xisbigiina waxa ku daba faylaya waxa laala wixii la qabiilkaa o dhan marka qabyaaladda waxa weeye in odayaashan si hore loogu socdo xisbiyada la sameeyey xisbiyadiina waa imika waa in la saxaa xisbiyadii maaha in dib loo noqdo oo la yidhaaha qabiilkeena ku noqono waa in xisbiyadan la saxaa oo lagu saxaa inay waddada saxdaa ku dhaqmaan oo dowladdu iyo maxkamaduhu iyo waa in hanti dhowruhu uu ka qayb qaata oo hantida dadka ka mid noqotaa xisbiyada shuruucdooda in lagu dhaqmaa inay hantida dad ka mid noqoto weeye oo dadku lahaadaan waxa weeye qofku markuu xaq u yeeshay inuu xisbigii iska soo sharaxi karayo ama ka mid noqon karayo waan sharcigii xisbigu uu samaystay la mariyaa ee waafaqsan qaanuunka dastuurka ama xeerarka soomaalila qaabilsan waa inuu sharcigooda noqdaa laguna dhaqmaa lagu ilaaliyaa laakiin haddii la yidhaha xisbigii hebel baa iskalo iska haysanaya oo intaas sanood fadhiya de waxay noqonaysaa ninkii meel kale ta xisbigii u tegi lahaana baa iska qabsada marka caqalkiisa buu ku noqonaya marka dadka naf baa wadada sanoonaysa markaad dhinaca ka eegto oo xisbigii marka xisbi lagu shaqo tegi waayo de qabiil baa lagu shaqo tegaya daqlas markaad eegto wasaaradihii iyo dowladdii hay-adihii dowladda marka qabiil midhan lagu soo wixii lagu shaqaalaysiinaya ama lagu gelaya meeshii de ilmihii yaraa waxa weeye caqalkiibu dabada kasoo gelayasna ama suldaankiibu dabada kasoo gelaya marata laftigeeda in la xaliyo weeye aan waxaan qaba sida lagu xalin karaya waxa weeye saddexda xisbiya kootada ku haysta in laga daayo xisbiyadu sida caalamka ay open haadaan laba saddexunba mar walba kasoo hadhaya powerfula oo waddanka qabsanaya laakiin in mar walba aboon tahay inay furnaato in ururadu mar walba ay furnaadaan xisbiyaduna ay number category loo sameeyo uu qofku xisbi ku noqon karo shahaad ku helayo oo hadduu laba siid ku leeyahay in baarlamanka ku leeyahay laba siid hadduu baarlamanka ku leeyahay in labadaas siid ama saddex siid ama sagaal siid loo qoondeeyo la yidhaha intaasu xisbi ku noqonaya haddii kale wuxuu ku biirayaa laakiin haddii saddexdii xisbiin la yidhaha meesha lagu hayo oo dadkiina loo ogolaan waayo xisbiyadiina ka mid noqdaan oo ay ka qayb galaan waa dhibaato weeye waxaa looga bixi karaya in xisbiyada la xoojiyo in qabyaaladda lala dagaalamo inaan la ogolaa in TV-ga lala soo fadhiista haddaan reehiba lahay taasi waxa weeye waa disgrace weeye aad bay yani waddan haddaan doonay inuu noqono ama dal doonay inuu noqono dalku waa in dal loo sameeyaa noqdaa laakiin dal oday si soo taagoora haddaan reehiba lahay
dal lama noqonayo Soomaaliland ay soo sheegto Soomaaliland hadii dumiso qabiil baa dumineya wax kale oo meel kale looga imanaya ma jirto qabiil ayaa dumineya Soomaaliland sideebay ku dhacday marka in shicibka Soomaaliland gudii iyo dibadba ay dhageystaan u hoggaansanaadaan marka oo ay soo cumaamato TV soo fursadaan reer rebelnahay waxay u taageerayaan shicibka iyo hadii waxaan ay arkaan qalad yahay ay u diidi waan shicibka Soomaaliland deewaray kale waxaan u haysan xarig kale oo qabsado qofkii xarigan buu arkayaa inuu way xarig kale oo qabsado waayay xis xarig xisbu qabsan kari waayay waxa laga yaabaa in dawladdu qabsan kari waayay marka wuxuu isku dayay in qabiilkiinu qabsado kuwan xisbiyada ayaa marka ay inaad soo u eegto ayaa waxay ku beeskareysayeen qabiilba ku beeskareysayeen marka xisbiga reer hebel baa ku calaamadsan yahay marka ninkan reer hebel ka ahayn waxa weeydii waxa laga yaabaa inuu soo arkay inaanu ka mid ahayn meeshan oo wax kale ay dadka wixii kale u gelin lahaana ma hayo marka waynu qabiilkiinu laakiin dee waxay ahayd imika commissionkii hore oo wadan uu daadifeeyey oo kale anigu dee shaqsi ahaan waxaan jeclaan lahaa inuu ka faa'iideysan lahaa maadaama tii madaxtooyadii la isku qabsaday inaanay qaadiceen baa wanaagsanayn laway laba sannadood imika dee waxaa laga yaabaa xubno uu isdiyaarin lahaayeen waxay kasoo bixi lahaa xubno dee wadan iyo xubno cidaa kasoo bixi lahaa doorashadii imika la qaban lahaa hadalkan ma yaaleynba maanta hadalkan magu yaaleynba inay ka faa'iideystaan bay ahayd inay codkooduna ilaashadaan bay ahayd doorashada in badan maanaan doorashay imika usoo joogay intii aan wadanka joogay doorashooyinka u dambeeyo dhan kooda qayb qaatay codkaaga hadaad ilaashta idana ma qaadayso haddii la bareeraha oo dee lasu bareerayo taasna imika way soo yaraanaysaa Soomaaliland in lasu bareero sidii xaqsoor oo kale ma dhacayso xaqsoor loo boobay ama codkoodii loo daadiyey imika lagama yaaba inay suurtoodo sistamku ka duwan yahay dadkuna sii ilbaxayaan oo weyn wa sii ilbaxa dee wadani aan waxaan oran lahaa haddii uu kasoo horjeedo in commissionka inuu markaa ku shaqaystaa bay ahayd kan dambena uu ka diyaar garoobo ahayd iyagoo imika xildhibaano cusub haysta iyagoo imika in ucudna xildhibaano kale heli lahayd dee wadan dadku waxay ka mid noqon lahayd saddex xisbiya oo taftamayo cidan baa kasoo bixlay maadaama ka dhawaajisay inaad in badan aad kasoo jirtay doorashooyinkii siyaasadda Soomaalilandba xisbigii xaqsoor oo kale waa tii berigii dee sidii dhacday waa la wada ogaa dadka deegaanada kasoo jeeda imika waxay yidhaahdaan saami kuma lihin siyaasadda sidaad u aragta arrinkaas inaanay saami ku lahayn dowladdii hore iyo dowladdanba dadka halka kasoo jeeda maka gobolka hawd kasoo jeeda wada nin walba halka isdhigun baayan siyaasadda markay noqoto nin walba halka isdhigto unba wax lagu siinaya haddaad adigu waxba doonan cidana waxba kalama soo doonayso marka haddii ay cabasha ka jirto gobolka hawd horta waa inay wax doontaan haddii dadku iyagu isku mashquulaan iyagu dee isdaba taagnaadaan de meel ma gaadhayaan marka xaba gobolka hawdan ka mid ahay oo ah gobolka dee aan kasoo jeedo reer ahaan marka laga hadlayo dee aanu kuma dhaliili kara dowladda wax siin weyday dowladda hadaan aad ku qaylin oo daba gelin oo daba soconin oo din adoo midaysan aado iman dee cidina haddii qabiil wax lagu qaybsanayo dee qabiilkaagi dibadda la leeyahay haddii gobol wax lagu qaybsanayo dee gobolkaagi waynaad u hadashaa labadii dhinacba marka waxa weeye labadiiba gobol ahaanna waxba kuma doonayo qabiil ahaan waxba kuma doonayo marka adaa halkaas dhigay bay noqonaysaa cid loola caban karaya ma jirto waxa weeyaan haddii aad mucaarad tahay fine mucaarad laakiin markay dowladdu timaado waa in aad lahaataa dad la shaqayn karaya dowladdii oo ku jira waa inaad kitchen cabinet ka mid noqotaa meesha ku jirta dadka dee farintooda waxaa qaadi karaya dadka dowladdii ka mid aha laakiin dee xildhibaanada dowladdii kama mid aha anagu dowladda hoose aan nahay maa howlahaasi howlihii magaalaasa noo doortay wasiiraa jira agaasimayaal baa jira wasiir ku-xigeenaa jira dadkaas bay u taallaa gobolka ay ka soo jeedaan waayo gobol baa lagu geeyay meesha layskama geeyin imika Soomaaliland dadka layskama geeyo gobol baa lagu geeyaa ama reer baa lagu geeyaa waa iska naaxnaba waxa meesha marka dadkii la geeyey ee reer ahaanta ku jooga magaca reerka ku fadhiya ee wasiifada iyo wasiir ku-xigeenadii agaasimayaashan sheegaya ku hay-adaha joogaba kuwaas weye inay farinta reerka ama gobolka uu leeyahay cabashada ay leeyihin inay qaadaan oo u gudbiyaan madaxweynaha magacaabay laakiin haddaana cid waxba u gudbin madaxweyne ma ogaanayo hadduu ogyahayna dee waxa weye halka qaylada badan kaga imanaysa karka badan kulaylka badan kaga imanayo ayda madaxweyne iska foojinaya madaxweyne de waa inagoo kalan weyaan marta ayaa kugu qaylo wakin caruurta waa adiga arkay ka qaylada badan bay iska aamusiyaan adi jeeg waalidku dadka markay ballaadhaan ee nambarku bato midnimadu way sii yaraataa marka dadku bataan midnimadu way sii yaraataa lama heli karayo haddii la yidhaahdo konton sannadood ka hor dadku way yaraayeen
waxa laga yaabaa midnimadooda inay ka adkayd ba laga yaaba ixtiraamkooda dhaqankooda waxooda dhan adkaayeen ba laga yaaba isku duubnaayeen laakiin maanta dadka way ballaadheen markay ballaadhaan waxa imanaya jajab ba imanaya marka wax iyaga u gooniyo oo hayaa ma jiro tafraar hadduu jiro dadkay la qabaan laakiin kulliiba laga maarmaan way dadkani samaystaan meel laga haga siyaasadooda taas maan u arkaya maqaane haddii taa taa kaga gudubno golaha guurtida Soomaaliland sidii marka hore aad ka yeerisay baa dee way jiraan hab maaragtay lagu kala diri karayo laakiin ilaa intii la sameeyey ilaa iminka way fadhiyeen ilaa xilligaa waxba laga bedelin intii berigaad joogtay la doortay ee lasoo xulinaa tamo way ka yar tahay halka 27 xubnood ay cusub yihiin shicibka reer Soomaaliland sidee u arkaa shicibka reer Soomaaliland horta golayaasha oo dhan iyagu habi kuma haba golahaasi wuxuu kaga duwan yahay golayaasha kale waxa weeye dadkii la soo doortay ama la nominate gareeyay iyagu election doorasho may gelin taasuu kaga duwan yahay iyaga nomination bay ku yimaadeen ama reeraha dee lagu qaybsado reere ku yimaadeen dadkii ayaan darada meesha taala waxa weeye dhaxal bay noqotay iyo way dhaxleen ilaa guddoomiyahooda waxa weeye mu ahayn qoladii ma garanaysaayeen meeshan bilowday mu ahayn saan warka ku hayo marka waxa weeye dee golayaasha ay ka mid yihiin golayaashana ciidana ma jeclay marka wadanka marka la eego laakiin da sharci bay ku fadhiyaan taasaan ciidana diideyn qofkii markii la yiri reerba guurtidii reerba laga soo xulaya reerkii markuu odayga dhinto dee reerku ma lagu noqonaya laga soo qaadaya waayo maahan in lasoo doortay guurtidii marka halkaa dadku inay fahmaan weeyo dadkan dhaxalka ku imanaya reerkii marka lagu noqdo ayaa la odhanaya dee inankii odaygu dhalay hala geeyo taas weeye taa weeye ma taasaa keentay dhaxalkan laakiin sida imanka socoto haddii iyagana la doorto markaasun baa laga bixi karaya waayo waxa weeyaan marka la yidhaha guurtidii doorashadii guurta la geeday qof walbuu sharxi karaya qofna looma diidi inuu sharaxo marka qofkii ku sifoobaa da sharciga waafajiya wuusa soo sharaxaya taasi hadhowta la dhaxalma noqon doonto laakiin weli waxaynaan gaadhay heerkeenu kaga goobi lahayn guurtidii dhaxaltooyada ahayd inaan ugu geli lahayn guurtii reeraha lagaga goobi lahaa sida baarlamaanka oo kale iyo golayaashdaga in lagu goobi lahaa guurtii ku salaysan dee niman senators oo lasoo doortay oo codkii shacabka ku fadhiyaan imika codkii reeraha ku fadhiyaan deeqbixiyaasha amba hay-adaha caalamiga ee Soomaaliland ka caawiya doorashooyinka marka iminka doorasho dib loo dhigay aad bay uga xumaadeen arrintaas dhaawac intee leebay ku keeni kartaa siyaasadda Soomaaliland ama maqaamka Soomaaliland taagan tahay sideeda siyaasadda kulley in dhaawacda iska leh laakiin dee hay-adan caalamigu maaha qasab in inaga ina defeat garayaan waxaanu samaynayno hadday waxoogay sadaqadayna siiyaan maaha inay sadaqadayna ugu gumaystaan manaha inay nagu yidhahaan shuruucdiina jabiya iyaga dadkankooda dadku qasbay inay shuruuc la samaysto sharcigii jabiya inay yidhaahdaanna maaha imika tan taagan oo kale maanta commissionkan hadee imika deeqbixiyaasha birtoola imanaya ama saa dambe imanaya haddii la yimaadaan hala kala diro commissionka dee waa sharcigiina jabiya weeye samadgan taa haddii la yimaadaan waxaan qabaa inaan dee la aqbalin dee bakti looma baha la cuno wixii sharci jabin ah waxa weeyaan inaan laga aqbalin weeye ama sadaqadooda iska haystaan ama yaan iska haysan waa bixiyaan hadda sharcida ku bixinaya inay shuruucda jabinno aanu samaysanay hadday lacag ku bixinayaan lacagtoodaas ay naga maqnaato laakiin haddii ay si kale ay xal kale hayaan oo xalkaasi uu noqonayo sidii dee ama doorasho lasku waafaqsan yahay loo qaban lahaa waqtiga doorashadii la bedelaa dhib ma laha dib ay leedahay labada sannood in dib loo bedelaa dee guurtidii ama halkii la mariyo unbaa la maganaya commissionkan iminka jirin baa la weydiinaya intayn lagabad ku qaban kartaan doorashada markay soo jeediyeen yidhaahdaan 10 bilood sannad 2 sannood intaasaan ku qaban karayna guurtidii ma dib loogu celinaya waan laga soo ansixinaya marka dhib ma laha in hadday wadaan markaa in doorashadii la qabto oo naga caawinaysan doorashadu qaban lahayn sidii commissionkan loogu heshiin lahaa waalkeed laakiin haddii inoola socdaan shuruucda jabinno oo si kale inoola socdaan waxyaabahaasi in laga yeelo maaha beesha caalamka oo lagu gumaysato waxwaaga donationka ahay dadka soo wareeyaan maaha nimanka socdaan nimanka inaga waxna siinaya maaha dad bay kasoo wareeyaan lacagtan laakiin badanaa waxaa nimankan la xiriira qolooyinka mucaaradka dowladihii hore markii kulmiye uu dowladda daahir yaal mucaaradka ku ahaa doorashada way riixi jireen wayna jeclaan in doorasho dhacdo laakiin imika sida u muuqata xisbiga wadaniyo kale ama xisbiga mucaaradka in isku qaado doorashadii baxay madanihii kasoo horjeedaan
حسبيه معاك سوتش هذا ولا مكان دورش مركز الحلو حلية ديار بانو هاي هلا قبطو هلا كانوا ولا سمين يا وحيدا معارك معارك مثل الله أبوني أنا وحي فضوديان سيدورش دور دعو أيوه هلا كراسة كلق إبسم كلق كلق دكتان دولة كلق دكتان مك أيوه هذه شيء هو أنا فضوديان وحبو دائما كعليس كبدن وحوي مدحونه ده وحوا سياسة دوية تكتكس بالعيارة تكتكس كدي لقاب بدي تشس جيم هي تقول لقاب بدي وي يبغى مدحونا كبدي اسمه معارك سيد محبينا كبدي أما حزبي كل مية كبدي عن رانو ديار بوي هندو رشدي شروطها مش يلا شروطها إيوه عقبها مش يلا سيدا دو ضاف في الحياة حزب معارضة ذات هاي الدورش أدع الحياة أدو فلو غير قبول لكن أنت هم الباين إن ديدين هاي ما هي تدوين أو دبتنا الله بس إنه دي بدو جالس الدورش دي الدورش وشيد بتيه مقا يا دورش وشيد بتيه وقتها سنة نودي أنا مسنا هينين نقطع معناه ذو حياة سيدنا معارض في جانب دورشة ريحة هاي إني ريحان بهد إني ريحان سيدنا معارض في مركز دورشة كشقيان وعند عالم كورني مركز معارض كمركز دورشة إن ريحة لكن سيدنا كأم وقطع معارض كتشوجا متشوجا هل كي يكون ريح لهن دورشة معارض هو هذه تشوجين كشقيان باي أني مين سيدنا دورشة دعو سي أهلا يعني وراء تجد مقابلنا ساي مور سيت ساي كهلان كراسي بدنا كهلان بارلمانكي أما قولي دجان كا وإني كشقيان يعني إن دور شغل دعوة وحياه بدنا إن داس كقبطان حلال وحين شو عتبيه إن داس كقبطان إن سعودية إنك كل عشان نتاع دور شغل جديد هذا إن سيد إنك عرفتيد مجا عن إن شخص لذيذ يو وكمل نادي كميش كان عصب نيي هبون تاعي إن دورشة لباس صنع دي بلغوري كريه. دوت سومال لين هل شخص مو بربرويسو؟ هذا هل شخص مو بربرويسو؟ دي سومال عايو هم تاعنا مخاوي حوين بين بدو شيء جنا مخا. هل شخصية لبا يي كوميشن تونا ما ها وحكو بربرويسو ما. قلت شو قلنا هذا الشيء الفوبي اسكت كبانو مك وبسايد دو حلو سوق روحه بدو دكين عقله دكمل بناها. قلت شو بناها. مك هوا تساو مدعيسو. لكن حلست كوميشن كأي كوبيس كريسن سيدو قبيلات كوبيس كريسن. مكانين حس بيجي مك هرب يستجع كني قبيل كيسية صو حلايا غير كودي. أي ماشي كنسانية. مك غير كودي كنسو ده كي كلا قلت ده كلا سلابان فريانا. سند مثل غير كودي يق يوحي كلا ديرا ده وكمر مواي بكينيا أو غير كوك كينيا. وصو مقعبة. مده حويني هي يحس بي يسون يقون ساسو كلا ده سمعني. مك مك غير لو كنن دادي فيسو هي قبيلة. قبيلك هو أركي يا مركا أنا تخلط قصعتين وكعجبة كم هذا الكيك محل هذا سوى ماشي منس فاهم سوى تساس أنت أرك وساوي حسبي هذا هو تمك هو أبيار دين لقى بحلو تلاقي له حسبي جو سومال لم بعد كود الدنيا كودونها النقطة وإنه مفك هو ربع قبيال دي سوق بحاونه نقونه مرور بين نفير كود أسوأ مقعبه ماشي كان صدق وما كمشي كلا تقول كتابك عن تلو سعره نكاس غير كنا وكبحي حسب يقولون وخبره وأنا كوميشنيرا أو دافتة وكتاب إلهي عن تساريوي أعد أما وضني أما كل مية إنترس كده ما يلعلني إنترس كده ما يلعلني بيلعلني الدورة شحر يحلال هذا بيلعلني تاسو كتابك عن تساريه ما قدوها استوقف كسو ما قاعد إنه إنترس كأعد دوت كون كتاب فهمان ويان كأعد لا سو ما قاعد إنترس كأعد ما يلعلني كوضني كإنترس وضني ما يلعلني ككل مية إنترس وضني ما يلعلني حسب يدو هذا وحي ما قاعد عندنا دوت جو وكيلة كوميشن كوين لا شقين دونه لا موقف هم موقف وسوم مقعدون ولا مك هم كان بين مانيتشز بتشفى وان كان بين مانيتشز كهانو أنا قال حريري تشفى مقعدون ساين إن إن كمشين كل حريري تشفى مركب حوي وإن قفكي مفكها سامين قفكي مفكها للدادي في مركب الرئون ولا ودي أركاي بور مدون الله سما إلا بخد مزح خد مين وشان لكن وحوق شيء داون كانوا رهير كيجي أنا يا نسوم مقعدون أنا ونقص هذا waxay kama imanayaan institutionadii lagu talagalay inay kiimaadaan kama imanayaan wax ka imanayaan qabiilay ka imanayaan de qabiilkii sidii lagu heshiin lahaa laga shaqeeyo farsamo taa ugu dambeysay imika tiri in burmudow ama magaca sheegtay ninkaas in madax dhaqameedka hadalka uu sheegay in dad badan baa dibsaday dad badan way soo dhaweeyeen in intee in leeg baa ku qaadanaysa Soomaaliland inay ka baxaan أو تذكر إن مدحنا قمت كا لجيل سجودا عم ب influence كا السياسة كلها يهين. وتصدق مدحنا قمت كله بهي. أولي من عن قارن هيرا إنه كم مرة إنه مدحنا قمت كا لكن وين دقن كا يكوين.
ku biskareysnaadaan oo ay dhaqanka ku taagnaadaan imkii. Laakiin ee Soomaaliland waxaan la iska indhatiri karaynin madax dhaqameedka waa siyaasiyiin weeye. Ninka Iraan ninkaas waa madax dhaqameed keliya, de ma shaqeyna, waa siyaasiyiin weeyaan imika. Waa imika dowladdan ka hor ama dowladihiima soo dhaafay odhan, de nin madax dhaqameed unbaa wasiifada magacaabayay, wasiifiyeenadi madaxda cabinetka ninkaas unbaa magacaabayay. Marka waa siyaasi weeye, waaba brokerba weeye, nin waxa weeyaan dee broker oo political bagaasa broker weeye oo ka dilaalay magaalada, isaguna wuxuu ku noolaa dowladay ku noolaayeen dadkan madax dhaqameed dowladii ay ku noolayeen. Ninku magacaabo haa ayaa ayaarkii wasiifka laga dhigayaa. Haddii aad wadan nin madax dhaqameed ah adiga waxa weeye lagu ilaawayaa. De reerkii baan wadan iyo yaani wuxuu dhan baa reer ku biskareysan. Madax dhaqameedka lagama maarmayo, laakiin waa in la minimize kareeyaa, sida in adkar waa sidii Muuse Bihi oo kale inuu in iska joojiyo, iyagoo kaliya ma joojiyo Muuse, wuxuu qulquladii rabshadii ka taagnay madaxtooyada. Dowladdii hore aan soo andhaahday rabshad badan baa ka taxaynayd ayuu yiriyey. Waa dad badan habi kuma noqonayaan oo kamayn kuma caloo samaynaya, waayo madaxtooyada waa la iska geli jiray, waxaa iska ahayd meel lagu sheegay haysto lagu shaaheeyo xibu gooyey. Very simple. Hadday caqal tahay iyadii madax dhaqameedkii, hadday suldaan tahay iyadii siyaasad tahay iyadii aqoonyahan tahay, ciddii ballan lunbay baa meeshay tagta, waxbaan kaa sistamkii wax isbedeleen. Madax dhaqameedkana waa in halkooda dowladdu markay sii xoogaystaan ba waxay dib ugu noqonayaan dhaqankii dib ugu noqonayaan, siyaasadda way ka sii yaraanaysaa. Waa buurmadow hadalkiisa dadka ha dhibo, laakiin nin magacii madax dhaqameed ku hadlaya buu ahaa, hadalkiisuna de hadal ka dhaba buu ahaa. De ninkaygaan soo magacaabanay maxaa lagu hor imanayaa bay de haduu madax dhaqameed yahayna xaq buu leeyahay, waayo makarob diray buu ku yimi ninka. Maxaad u malaynaysaa inay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee maanta hor yaalla Soomaaliland? Number one waa qabyaaladda. In badan min qabyaaladda maanta ka hadlaynay, qabyaaladdu waxay hoos kacaysaa waa eexda iyo musuqmaasuqa iyo qaraabakiilka, waxyaabahaasoo dhan waxa u aaba ah waa qabiilka weyn. Caqabada ugu weyn, mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliland haysataa maaha ictiraaf, waxa weeyaan waa qabyaalad weyn. Qabyaaladda haddii loo helo dawal loo helo ama sidii lagu yareyn lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam la tacaarufo buu yidhi, maaha magaalada in lagu shaqo tago, shaqo laga dhigto. Berigii horena dadku waxay isu keenay, dee nabadgelyo dar ay isu keenayso, way iskaashanayeen. Laakiin qofkii imika dee uma baahna qabiilkii wuxuu magaranaysaa in si khaldan uu isticmaalo qabyaaladda. Haddii sida saxda loo isticmaalayo waxaaba laga yaaba constitutionkana in haysano dhan baynu ka wanaagsanaan lahay. Laakiin waxaa la isticmaalaya qabyaaladda intii xumayd baa laga isticmaalaya, yacni qof ku xumayn, dad ku xumayn, reer ku xumayn, dowlad ku xumayn, xisbi ku xumayn, ka xisbigu hadlaya qabyaal buu ku hadlaya, ka dowladu hadlaya qabyaalad buu ku hadlaya, ka qof u hadlaya qabyaalad buu ku hadlaya, ka qof taageeraya qabyaalad buu ku taageeraya, ka qof caaya wax ku caaya qabyaalad. Marka cudurkaasayna hay cudurka ilaahay naga dooyay. Xukuumaddan imika jirta Muuse Biixi Cabdi hoggaanka ka yahay laba sano imika uu buuxsanay maalin saddexaadii 13-kii 2017-kii la wareegay, imikana waxaa lagu jiraa laba sano. Maxaa sida uga qabsoomay xukuumadda intaas? Dowladda laba sano waqti yar weeye marka dowladaha loo eegayo. Waqti dowladda marka la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa teeram baa lagu qiimeeyaa, marka full teeramkaasi inuu dhammaaday. Mashaariicdee dhowr oo wadooyin iyo ay yihiin oo dee gacanta lagu hayo way jiraan. Laakiin xilligii la qiimeyn lahaa laba sanadood waa intii dasalka dhigayso weeye dowladdu wixii horumar. Laakiin sanadkan soo socda oo kale waa in iftiinkeeda la arkaa muuqdaa horumarka xooggiisa. Inta dowladdu waxbay qabanaysaa dee miisaanad bay leedahay, mashaariic baa dee socdaa, laakiin mashaariic waaweyn oo la taaban karo dowladdu ay bugaagteeda ku qori karto ama legasiga madaxweyne Muuse Biixi noqonaya ama dowladdiisa noqonaya, sanadkan wey sanadka la filaya inay sida flowerka indhaha kala qaado la arko halka uu socdo legasiga Muuse Biixi. Maxaa talo ayaad usoo jeedin lahayd xisbiyada qaranka maanta? Wal xisbiyada qaranka dee mid baan odhan lahaa inay iyagu fududeeyaan waxyaabaha ajandahoodu yahay. Doorasho keliya maaha, waxa weeye mucaaradada aynu dooneynaa aynu xisbiyada ka dooneynaa maaha mid reeraysan, maaha mid caadifadaysan, maaha mid shakhsi
aad ku eeganayso oo shakhsi ma garanaysa ku in aad ku dabagalayso waxa weeye mid ah wixii ka khaldan dawladda inaad saxdo taa mucaaradada dadka ee adduunka ku shaqeeyo laakiin mucaarad ku jiqsi iyo hebel ku xumee ina ma anfacayso corona deyno fiicnaa ma kanayna anfacayso marka waxaa boon in aanay ku jiqsiida iyaguna iska daayaan dawladduna laftigeeduna ay dib uga faagato laga wada shaqeeyo wixii halkan u dana waxa lagu taa xisbiyadu inay dawladda baaraan oo ay dabagalaan oo ay eriyadaan oo ay wax seetaan inay ku eriyadaan weeye oo ku dabagalaan haddii musuqmaasuq ay cadeeyaan inuu musuqmaasuq jiro haddii reeraysi iyo qabiil uu jiro qabiilkii ay ku cadeeyaan dawladdii ku dabagalaan haddii dhaqaale burbursi iyo magaalada hantidii ummadda la lunsanayo inay ku cadeeyaan laakiin haddii aanay tii dabagelayn madaxweynaha caynka yidhuun mucaaradu maaha taasi taasi mucaaradu maaha cadeyn baa miiskan soo saaraan wayna dabagal sameeyaan cadeyna keenaan investigation wayna sameeyaan ku cadeeyaan dawladda ku ilaaliyaan shuruucda inaanay dawladda sharciga jabin ku ilaaliyaan dawladda inaanay musuqmaasuq gelin iftiimiyaan mucaaradku si cod u helo waa inuu iftiimiyaa haddii dawladdu musuqmaasuq ku jirto waa inu musuqmaasuqku dibadda soo dhigaa maha aad ka tidhaahdid musuqmaasuq baa dawladda ka jira waxaa loo baahan wananto one plus one two uu noqon waaye sababta ku noqon waayna toosaata maa inaad iska tidhaahdeen musuqmaasuq baa jira dawladdii waa eex baa jirtaa qabiilaysi baa jira soo dhig study samee investigation sameeya press conferences magaalada maaha in dee la qabto mucaaradu xisaabtan maa la xisaabtantaa wasaaradda maaliyadda wasaarad howlaha guud waxbarashada wasaarad walba waanaad qiimaysaa adugu mucaaradaha waanaad qiimaysaa shaaru waxaad leedahay ministers baad leedahay xogeeyaal baad leedahay maxay qabanayaan waxa weye shaaru ministerkii waa inuu report soo saaraa sanad walba maxaa u qabsamay wasaaradda waxbarashada xogeeya waxbarashado kale xogeyaasha waxbarashada waxbarashada maxaa u qabsamay maxay ku feelgarowday maxaa ah aad ku dalqiyaysaa inay qabtaan maxaa tusaysaa iyadoo tusaale u siinaysaa kisanka wanaagsan aad leedahay wuxuu qabtaa laakiin haddaad taa waxbarashadii taasoo iskuul baa xidhmay sababta u xidhmay horta waanaad heshaa intaan iskoo dhan iskuul baa xidhmay iskuulkana horta muxuu u xidhmay ma dhaqaale xumaan buu xidhmay ma arday baa la waayey meeshaba dhigata macalimiin baa la waayey ma sababti waanaad sababtii oo cilmiyeysan waa inaad heshaa dabeetana dawladdii aad ku karbaashtaa waa sidaa codka hadhow toole dawladdii aad ku eedeynay sidii eedeyntu ka imanayso ad oranayso waxaaiyo waxaasi dawladda ku fayl garowday sidaa daraaddeed waa in aniga la doorta aniga ahay alternative haya ah in waxaan waxay ku khaldameen wax ka duwan oo ku sixi karayaan halkan hayaa laakiin laba sannadood imaka waxaan ka dabaalan lahaa commission ba commission bay dhaafi lahaa marka shaqadii kale ee mucaaradku qaban lahaa meeday dawladdii marka waxaadsiisay tigit magaaladaasa inay iska shaqeeya waxay doonayaan dawladdii dayle meesha mucaarada waxa weyaan la xisaabtamay ma jiray commission baad ku mashquushay haddii la doono waa lagugu talagelaya waa lagugu mashquulinaya aadna waad ku mashquushay dawladdii marka hawsheedii de ninkii toosh ku iftiimin laa waa adigae dadku doorteen dadku ay magaaladaasa u ogolaadeen inuu la xisaabtamo aadna xisaabtaadi waad ka saxatay sidoo kale maxaad tole aad xukumadda siin lahayd maanta jirta xukuumaddu waxa weeye waa in tanaasul badan xukuumadda laga arkaadiyo jeer tanaasul markaan leeyahay sharci jibin maaha anu wixii sharciga waafaqsan inuu sharciga la maro madaxweynaha dowladda iyo inta la shaqeynaysaaba in sharciga ay ku taagnaadaan oo sharciga la maro in aan indhaha la iska qabanin haddii musuqmaasuq waddan ka jiro iyo haddii eexi ka jirto haddii qabiilaysi ka jiro haddii jabhada ka jiraan waa in xaqiiqada laga gaadho oo gunta lasoo taabto haddiise indhaha laga iska qabsado waxa weeyaan dawladdu waxay magac weyn ku yeelanaysaa somalilan de wax yarbaad aragtay in la yidhaahdo hebel baa musuqmaasuq loo xidhay dawladuhu magac bay ku yeeshaan marka hebel iyo hebel ayaa hanti dhowrihii musuqmaasuq loo xidhay hebel iyo hebel baa qabiilaysi lagu xidhay hebel iyo hebel baa eex laga qaaday magaalasa xilkii dawladdu magac bay ku yeelaysaa dawladdu markaa waxay leedahay xisaabiyaal guud waxay leedahay qolo musuqmaasuqa human rightska hay-adahaas waa inay shaqeeyaan oo ay la arkaa ila human bayno kulli khalad u jiray dawladda lama oranayo boqolkiiba boqol way saxsayin khaladka dawladda ku jirayn dawladdu iyada laftigeeda saxdo haddii mucaaradkii laga waya inu saxdo waa ina dawladdu iyadiisa saxdo weeye taasin dawladdu kula talina
shicibka Soomaaliyana maxaa tan rasiin lahayd maanta shicibka Soomaaliya waxaan leeyahay waa inuu ogaadaan xuquuqdooda Soomaaliya dadkeedu wali war badan waxaan ka haynin xuquuqda ay leeyihiin sharciyan haddii aan iyagu garanaynin waxa ay looy ramaha xalaya dadka badankood inaanay in aqoon ku filan lahayn ku ogaadaan laakiin waa inuu ogaado qofku warbaxaa arrinkan tala iga yaala dowladdan haddii dadka imika aqoonyaha far badan baa jira waxaan fahmi karayaa dowladdan sidii aan doonayn hadaan u shaqeynin ama baarlamaanka sidii aan doonayn aan u shaqeynin dad waxa weeye waa inaad action qaadaa action waxa weeye dowlad xalli kartaa codkaaga gudbin kartaa in wasaaradihi qaabilsanaabaad u sheegi kartaa hay-adihi qaabilsanaabaad u qori kartaa marka waxaasoo dhan ku shaqeyn waayaan dee adduunka xitaa mudaharaadya jiro la sameeyo laakiin mudaharaadku waa in laftigiisa waddo loo maraa jiraa ima haddaan london ka mudaharaaday ama kanada ama tomato ka mudaharaaday dee boor haddaan iska qaato waddada iskala istaaga waa la xirayaa waa xarig weeye balsemana naxariisanayo waa in aad sharciga maftid oo aad tagtid meelaha laga qaadanayo ruqsadda aad ku mudaharaadayso aad tirahda waan waxaan samaynaya mudaharaad salmiya mudaharaadkaasoo ujeedada iyo ujeedada aan ka mudaharaadayo maalinta caynka caynkaasaan mudaharaadaynaa hana la siiyo permit marka lagu siiyo dadkaagii soo diyaarso si salmiyo magaaladaasaan u dhibaato lahayn dee u mudaharaad wixii inta ka baxsan waa qeyr sharci waa in la xidho cidda mudaharaad mudaharaadada aan ahayn in sharciga ahayn cidda in abaabulaysa ama in samaynaysaba waa in la xidhaa maalinta dhowada ugu dambeysay ee in wadani haddii nu kusoo qaadano for example anigu wadani waxaan aad iyo aad ugeyn uga calo xumaada in aanay waddadii sharci ahayd ma iyagu inay dowladda sharci ku ilaaliyan lakiin iyaga laftigooda waana sharci ilaaliyaan inay maraan bay ahayd waddadii ruqsadda soo qaataan haddii loo diido markaa ay tusaan dadweynaha iyo dee magaaladaasa ay tusaan oo yidhaa ama maxkamadda geeyaan waayo ruqsadda waa lagu diidi karaa marka lagu diido dee waxaad tegaysaa maxkamad baad tegaysaa ruqsadda diiditaanka lagu diiday inuu valid yahay in kalaa magaalaasa marka waxa maxkamaddii go-aan bay kasoo saaraysaa wasaaraddu soo amraysaa arrimaha gudaha waxay odhanaysaa ruqsadda waad bixinaysaa waana xisbi mucaarada warqadooda loomana diidi karo mudaharaad salmiyaan samaynaya cidina ma diidayso marka tii shicibkana oo taa inay sharcigooda ogaadaan iyo xuquuqdooda iyo xisbiyaduna dasha waxay ka yimaadeen unayn shacabka ka yimaadeen xildhibaan aad baad u mahadsan tahay waxaan kaaga mahadcelinaya waqtigaa qaaligaa waxaan doonayaa sidoo kale haddii aan adinta wax ku dari lahayd inaad ku dartid hadalkii kule waa dhammaynay oo hadal badan ahaa ma buuxsho waxaan odhan lahaa un in dadku ha u hogaansanaadaan shuruucda dalka ha u hogaansanaadaan markay wax doonayaan ha maraan waddooyinka shuruucda dalka loo marayo qabyaalada ha iska yareeyaan kalsoonida dib ha u soo ceshadaan qofku inuu keligii noolaan karayo qabiilku waa insurans idina ma diidana imika ilaa inta system kale ilaahay keenayo in qabiilkii dee qofkii inuu laakiin inuu wax ku dumiyo qabiilkii looma baahna dad qabiil isticmaalaysa inaad wax ku dhisto qabiilka ugu jiro oo kaga mid ahaa laakiin qabiilku haduu noqdo mid wax lagu dilayo ama dad lagu duulayo dee waxa weeye waxaan qaba inay dembi tahay inuu qofku dib isaga taago kuwa dunuubta ku socdana inuu saxo ayaa haboon u idhaahdo uu khaladkooda u sheego markaa intaasaan u sheegi lahaa.